بسم الله مقعيق وحال الله عيب العمر وحان جوغا قارسة وحان هاي قيفت الصفنانة دادك الدقن وحان الله الله يقفانا هي إن شرفت له مكة كواد إلها ما هاد اسكاله رساق دا الله بحيا ودادا يرساق دا نوغما قرنو مركا كدن بي وحان قفانا هاي إن عن شرفت له كعوصانا إنا وحان هاي قبدا ولا ليهيسة oo meeshan wadadan ku ganacsadaan waxaan ahay daruuf ma banaanka naso fariisise hadaan maanta wax haysano oraxdan maan fariisaneen lix cunug oo agoome ah yaan ku korsada aniga markaan iska soo qaado dadkana waa un aanay la mid midku u koowaad oo ween iskuulkan koontahay wax rista fiisa oo gabixiya kan ugu yarna دوكسي يرو كجرا وحا كل إرساقة دا إلهي هايا لكني ماشان أيده سريرتا انتا لك يان كوبحسن نابيل كاينة دولتنا وماشا كاينة دوادنا وحنا وقام إمادو دوويننا وحنا مسيو كومتونا نمأو ما انتا كومتو دو سوقا أولايو كومتو دو سوقا يا سوا صحيحين أنا كومتو قفنا وحبانا قمأوكتو daradana ku soo dooranay tii hore iyo tii dambe waxna og malee anag waxaan u xisaabanna malee wadada banaanka aan fadhino dibaana fariisiye meel aan ku ganacsanana ma haysano wax aan ku guurno berri ka bilaabatana ma haysano kun shilin lacag ah koonoogu ma jirto oraxda waxaan ugu ganacsanayna waxa waaye ilmahayna iyo danahayna fiirsanayna marka waxaan rabnaa gafanaha waxaan ka codsanayna haduu dhe wadadan lama fadhinay meel inuu na siiyaan dowladda ka codsanayna oon ku ganacsanno oo ilmahayna aan waxooda ku ogaano ilaa anag fii aan bixinaa ilmo yaryar aan wacdanlahiye aan wax u karsanna intaa waxaan rabaa gafanaha inuu sidoo ugu dhaqsadan asagana notiisuu na siiya uu dhehe bil ka dambe ka guura asana bishaa ka dambe meeshaan deglayn hanaan raro asalaamu calaykum asalaamu calaykum magacayga waa sacdiya maxamed haweenka waxaan ahay suuqa suuq mugdi oo banaanka maxay ahayda meeshan express mall yaa luqaf u dhexaysa ku jiraan gafanaheenna sharafta leh hadal buu ku hadlay maanta uu dhahay bil gudaheeda waxaan rabaa inay meeshan looga baxo waa sax anaga magaaladeenna horta bilacdeeda ma diidanin oo jidadka ma diidanin in la bixiyo laakiin waxaan ahay dad masaakiina oo meeshan ku ganacsado oo ilmo ku korsado oo ilmo fiis uga baxsado wax kaloon haysanana ma lahan wax kaloon haysanna oo maanta maxay ahayda aan kaga maaranna ma lahan jidka hala bixiyo ceeb ma ahan waan ogolnahay laakiin waxaan rabnaa meeshii aan ku guuri lahayn oon ganacsigeenna dhigan lahayn ama waxaan ku guuri lahayn aan uga baahannahay annaga waxaan haysanna ma lahan waan gubannay waan rafaadnay haddaan gubasho ka soo baxnay marka madaxda sharafta leh waxaan ka rabnaa iyo gafanaheenna inay waxaan ku guuri lahayn iyo meeshaan degi lahayn ayna tusaan rixin anigu magacayga waa faysa caalnuur waxaan ka mid ahay hooyooyinka ganacsatada suuq mugdi gafane waa mahadsan tahay sida sharafta badan ood noogu imaatay waan ku soo dooranay waan kugu faraxsanayn laakiin waxaad ogaataa suuq mugdi dad badan oo masaakiin ah oo wax ka dambeeya aan jirin maalintaas waxa ay bilkay soo dhacsadaan keliya ay ku nool yihiin in ay degan yihiin oo waddooyinkan aad aragtay ay degan yihiin marka waxaan kaa rabnaa mudane madaxweyne dadkaas inaad marka hore meel u yeeshid markaad meel u yeeshid oo welibana wixii ay ku guuri lahaayeen aad siisid suuqii inaad nadiifisid waan ku faraxsannahay suuqa waddooyin inuu yeesho sababtoo ah mar kasta uu gubtaba khasaaro badan baa gaaro suuqa meel deji dadkaas waa dadkii ku soo doortay ood madaxweynaha u ahayd waa shicibkaagii hooyooyinayn u badan yihiin ilmay ku korsadaan suuq mugdi waa dareemi kartaa dad badan oo madaxa magaalada gaaris maanta madax ka ah yaa lagu soo goriyey marka nin kastoo madaxa uu dareemi karaa suuq mugdi hooyada meesha ay ka raadsata biilkeeda inuu yahay annaga haddaan nahay suuqleyda magaalada gaarisa waxaan kaa codsanaynaa weliban hooyooyinkii ku dhisay aan nahay inaad marka hore meelna dejisid kadibna suuqa waxaad ku samaysanaysid ku samaysid wabilaahi towfiiq aan raxiim waxaan nahay bishaare jibriil baa lii dhahaa waxaan ahay hooyooyinkii suuq mugdi oo weliba ku ah mareesa fanaana mudanahayna sharafta leh iyo madaxdaaynoo dhan iyo mcashaaynoo dhan waa mahadsan tihiin maanta koowaad oon soo gasheen oon annagan ina soo gelinay hooyooyinkiina haddaan nahay saas guul iyo garbabi waxaan inagu siinay middeeda kale annaga waxaan inaga codsanaynaa geediga muxumo dadka waa la israraa laakiin dowladda ayna sharaftale waxaan ka codsanayaa inay meelna dejiso ooy meel noo yeesho hooyooyin baan nahay ilmahaan ka soo tagnay agooma ahayeena agoo rajooyin ahaya
gurigayga saddex anigu agooma ay joogtaa oo ilmo walaaloon hayo oo dhib oga soo qaadata hooyadii dhashay saas ay tahay waxaan rabaa ma aad narartid muxumo meel fiican inaad na dejisa annagana aan maadkaa sheeganno wixii aan ku guuri lahaan aad na siisa adigoo walaalkayna oon maadkaa sheeganayna waxaan rabnaa inaad wax na siisa aan ku guurna meelna aad na dejisa gafanahayna sharaftana madaxweynahayna MCASayna komatidayna kulli waxaan rabnaa wanaag iyo sharaf adnaatan waxaan ku magac dheerahay usaama waxaan deganahay suuq mugdi fadlan waxaan kaa codsanayaa mudane maadaama aad tiraahday waxaan bixinayaa jid ama nidaam baan samaynayaa haddii nidaamka iyo jidka nidaamkiisa ma diidanin balse waxaa jira dadku dhibaatadoodii weli kamayna soo kabanin way gubteen way rafaadeen way rafaadsan yihiin haddaba marka fadlan waxaan kaa codsanaynaa meeshaan degi lahayn iyo wixii aan ku guuri lahayn in aad noo qoondayso oo fadlan aad intaadan bisha dhammaanaysa aadan sugin aad warbixinkaynta nagu soo celiso oo ah wixii meeshii aan degi lahayn iyo meeshii aan waxaan ku guuri lahayn inaad noo soo caddayso yaan fadlan kaa cod asalaamu calaykum gafana salaamta islaamka 104-aad idinku salaamayaa adiga iyo waftiga kula socdayba annaga maanta codbixinta aad bixisay ee aad tiri waddaan bixinayaa waan ku faraxsannahay middaa ayada ah sababta ay u tahay gaarisa intaa oo jeer ayaan annagoo hantila ku hanti beelnay oon ku gubanay gubashada aan gubanay waan tabacnaa waana wax beelnaa middaana dhibaatada waxay ka socotaa waddada gaaris oo aanan saxnayn dhibkaa kale oo waxaan kaga bixi karnaa waddada maanta aad ka hadashay inay durqaan dadweynaha dadweyne isma durjin kara ninkii durqana meel aan jaay lagu shubin oo laamey laga dhisin oona laga dhiin wadda highway ah nin isturquyay berri marka oo waan durqay ku dhaho berri dambe qof kale hordegi doono waxaan jecel lahay oon ku hadlayaa ilaahay baan qabnaa ninkii nool israaqadana allaa bixiyaa amar dowladeed iyo xoog dowladeed iyo sida uu sharciga yahay inaad ku tilaabo qaado dadka masaakiinta ayaan ka mid ahay laakiin waxaan ku faraxsanahay in fara dowladeed nalagu maamulo reegaaris haddii aan nahay ma fiirina faa'iidadanada ee waxaan fiirinaa qutulyoonka annaga qutulyoonkana ilaahay meel uu ummaddiisa ku moog yahay ma jirto sida aawada dowladda waxaan aniga nafteyda gacan ku siinayaa oon kaga bedelnahay ummadda hadashay in tilaabo dowladeed nalagu maamulo dowladda waan soo dhaweynhayaa waan soo dhaweynhayaa waxaan ku soo dhaweynhayaa ilaahay baa na dhaqaa waddada in naloo furo in laamey nalooga dhigo isweer in loo mariyo suuq mugdi wixii waddada soo maray tan labaad waxaan ka hadlayaa guryaha waaweyn ee dadka uu leeyahay ee guryaha ganacsiga ay ka hor furteen dhibaatada rag dadkaasaa noo keenaya nin walba oo blood leh wuxuu ku hor dhisay blood jingad ah bloodka oo nin walba bishii uu ka qaadanayo intaa oo mushaar ah oo kira calaa guri uu 20,000 oo kii sarta ahaa ka bedelan uu jingad ku qaadanayo soo waxaan noqonay dad aanan dhibkooda garanaynin qofka qaylinaya wuxuu degayaa meel lacag ah meesha ayada oo uu lacag ku tabcaayo 10 sano 10 sano kadibna uu hulaaqayo ninka guriga lahaa farsamuu u samaynayaa 7 beri kadib ranji buu u marinayaa kow haddana meesha buu ka soo bilaabay eegu inteeri kala gaaro guriga buu ku noqday kama waansa qaadanay haddana wuu ku wax beeli waxaan noqonay waxa soomaalida ay tidhaaha dhaan dabangaalle dowladda waxaan u baahannahay gacan dowladeed inay nagu qabato ilaahay baan qabnaa sida aad ugu hadashay waxa u caddee shaqadaada qabsaan ku leeyahay.